Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan Soomaali weyn meel kasta adduunka ka joogtaan waan idin salaamay waa mar kale iyo walaashiin Deeqa Shariif maanta waxaan rabaa inaan idin la qaybsado alaabtaas aad arkaysaan alaabtaas meesha ii taallad arkaysaan waa birta banaanka la suro ee dharka lagu warto oo iga halawday marka waxaan rabaa waxyaabo kale inaan ka sameeyo waxaan ka sameynayana waxay tahay geedka markii dharka la tolaayo la geliyo bambulaha oo maxaa la dhahaa dukaamada meelaha maxaa la dhahaa dukaamada waaweyn dharka loo geliyo markii meelaha muraayadaha iyo hortooda la dhigo magaciisa iga maqan fitisna ma ahayn wax saas camal la dhahaa anyway kulli bambula Soomaali bambula le u ka seenaa marka bambulaha dharka la suro maxaa la dhahaa oo lagu xayeysiiyo dharka quruxdooda iyo loo gilgiliyo qaarkana maxaa la dhahaa madaxa iyo gacmaha iyo leh qaarkana xabadka hore kaliya ah ayaan rabaa inaan sameysto sababtoo ah anigu waxaan tolaa dharka marka mar haddaa dharka toleysidna waxaa fiican inaad wixii aad ku cabiran lahayd sida qof u sameysan oo kale inaad haysatid dharkii yani si aad si sahlan ayaad ugu yani design-ka u sameysan kartaa oo ugu toli kartaa marka birtaas ayaan rabaa inaan gacanteeda ku sameysto oo bambulaha ah marka kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay qaabkan u sameynayo birta saasay u dheertahay saad ujeedaanba waan habeynayaa waxaan o dhan aad arkaysaan waan habeynayaa haddii aan kari karo inaan idinla qaybsado yani step by stepna waan ku dadaali doonaa haddii aan kari waayana dee insha allah muhiimadda waxay tahay waxaas meesha yaala iyo wixii aan rabo inaan ka sameeyo iyo qaabka ay kusoo bixi doonto marka soo dhawaada ayaan idin leeyahay axbaabi waa walaashiin Deeqa Shariif oo mar walba jecel inay idinla qaybsato wax walaale iyo wixii ay is leedahay walaalahaaga way ka faa'iideysan karaan walaalo badan ayaa geedkaas u baahan asxaabta ujeediin oo maleynayaa geedkii saasaan isugu xirxiray saasaad arkaysaan ayaan isugu xirxiray waa kasa joogiisa waad arkaysaan oo maleynayaa waxaa ka dhiman geedkii la gelinayay maxaa la dhahaa qofka u ekaa bambulaha ahaa ayaa ka dhiman inta kale waa xirxiray saad arkaysaan koolooyinkana meesha ii yaalo saa ujeedaanba iyagana waxaan ka sameyn rabaa bambulaha ayaan ka sameyn rabaa bambulaha anaa isku kor sameynayo marka taas ma ogi saa idinla qaybsan doono laakiin insha allah bal wixii karaankeygan baroobeynaya waxaan qaban waayena dee ka fikir qaata insha allah kulley aniga ayaa isku sameynayo qaabkan isugu sameynayana idin lama wada qaybsan karo laakiin suu kusoo baxaan wada arki doonaa insha allah kooladaas aad arkaysaan ayaan ka sameyn rabaa asxaabta ujeediin sheebkii waa soo sameeyey saa arkaysaan aan kasoo dhigay kooladii anaa isku soo sameeyey because idinlama qaybsan karin waa soo jeexay horadiisana waa kanaa kabacdi suufkan barkintaas suufka ah ayaan gelin rabnaa waa ujeediin axbaabi waxaan ku gurayaa suufki waaye suufkan ku gurayaa insha allah
أحبابي ujeediin oo maleenaya geedkeeni sida noogu soo baxay caruusadeeni ama baambulaheeni ama maxaa la dhahaa fashion-keeni saas u quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay saas aad uga faa'iideysan kartaa wax walba oo aad rabtid gurigaaga ayaad ku sameysan kartaa adoona meel u aadin wax walbana waxay u baahan yihiin fikir iyo ficil intaba marka waa kaas axbaabi saas quruxda badan ayuu noogu soo baxay saan usoo dhamaystirnayn oo ujeediin maradii madoobeed aan ku tolaayo waa kaasaa halkaas kalar isku nooca ayaan ka rabay inay ii noqoto maasha allah waana ii noqotay marka axbaabi ka faa'iideysta insha allah ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay haddaad nagu cusub tahay welcome ayaan ku leenahay haddaad hore noola joogtana waa minankaaga waaye subscribe like share asxaabtaada la qaybso Look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.